وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا. السلام عليكم داود يالكوس ودوادا مثل مداعي عشر هذه كوساب سنة برشادة لغوضة انجريسية عشر كان وعشر كي قيبت أفراد عشر هذه تحنا هاي كونسيشن أما وده هذا لغوضة انجريسية أما الله بقف أشيكي سنسا sida aadan u ahadba waxaan qaadanay A iyo B marka ee conversation ka A ayaa bilaabaya waxa uu yiri hey there what have you been up to hey there markii sida tooska ah loo fasiro waxay noqonaysaa hey halka ay noqonaysaa laakiin haddii loo lama jeedo waxa loo la jeedaa hey there markii lagu dhaho qof aya loola jeeda marka waxay la mid tahay haya adiga oo kale ay la mid tahay marka hayde marka waxay la mid tahay haya adiga ay la mid tahay marka marka uu yiri haya adiga what have you been up to had qabanaysay marka had qabanaysay ayuu yiri marka nothing really waxna xaqiiqda ayuu yiri marka nothing really waxa weeye waxna xaqiiqda marka how about your work shaqadaada ka warran marka wuxuu yiri marka how about your work shaqada waa sidee shaqadaadan waa ka warran qaabka u taala ama nooca ay waa markii aad qof awoodinayso shaqadiisa ay wax leedahay how about your work baa wuxuu yiri it is so boring there wuxuu yiri marka goobta uu ka shaqeynayo wuxuu yiri it is so boring there halkaasii ama goobta shaqada waa mid aad u caadis badan marka boring waxaan dhahnay waa caajis marka I really wish waxaan rajayn lahaa marka xaqiiqdii waxaan rajaynayaa marka I had a different job marka shaqo kale inaan haysto ayaan rajayn lahaa marka sababtu waa halka wuxuu yiri it is so boring it is waxa loo jeedaa shaqadii so boring aad ayaa marka caajis u tahay maxaa yeelay buu yiri marka I really laakiin xaqiiqdii really xaqiiqdii wish waxaan rajayn lahaa marka ma rajaynayaa I had a different job shaqo kela inaan haysto ayaan marka rajayn lahaa waa marka is it really that bad sida miyay xaqiiqdii u xun tahay marka yani bad waxa weeye waxaan wanaagsanayn wax qaab daran ayaa liiraada marka is it really that bad sidaas miyay xaqiiqdii shaqadaadi u xun tahay marka ayaa loo jeedaa marka miyay u qaab daran tahay shaqadaada nooca yeah yur marka ba yeah the most of the time waqti intiisa badan marka I have nothing to do wax aan qabto malaha marka waqti intiisa badan marka most of the time waxa weeye waqti intiisa badan I have nothing aniga ma hayo ma wax aan hayo malahan weeye I have nothing ma jiro wax aan qabto waa marka I have nothing to do waxa weeye wax aan qabto ma jiro marka but laakiin whenever xilli walba marka waqti kasta I have something to do oo aan haysto wax aan qabto is boring work waa shaqo caadis badan marka wuxuu yiri inta badan waxaan qabto malahan laakiin markii ay jirtana wax la qabto it is so boring waa mad aad marka caadis u ah marka because maxaa yeelay buu leeyahay it is the same old thing waxa la mid tahay marka kuwii hore la mid tahay marka shaqadii wax cusub ma jiro oo waxa la mid tahay shaqooyinkii aan hore u qabanayay oo kale ay la mid tahay marka it is boring work waa shaqo caadis badan because maxaa yeelay it is waxay la mid tahay the same old thing kuwii hore aan qabanayay oo kale ayay la mid tahay marka why don't you find a different job then mar haddii sida ay tahay marka sabab aadan u raadsanaynin shaqo kale marka shaqo wuxuu yiri marka why don't you find sababta aad shaqo kale u helaynin maxay tahay different job waxa weeye shaqo kale then dabadeed marka maadaama marka sida ay tahay shaqada aasaas boring ay caajis u tahay marka then why aad u raadsan lahayd shaqo kale marka why don't you find why sabab why waxa weeye waa sabab waa marka don't you find aadan u helaynin marka ama aad u raadsanayn waa la dhihi karaa a different job shaqo kale then dabadeed marka maybe I should marka waxaa laga yaabaa marka inaan sameeyo marka wuxuu yiri marka maybe I should waxaa laga yaabaa inaan sameeyo
keywords kana waxa kimida ama ereyaashii ugu muhiimsanaa ee casharka ku jiray kuwii aan soo xulay laga yaabo kuwo kale inay ku jiraan laakiin nothing really waxaan xaqiiqdi work eriga work waxaan dhahay waa shaqo shaqada laakiin ficilka waa marka shaqeynaysid waa marka waa loo isticmaali karaa erey kale waxaa jira shaqada kaliya oo magac kaliya ah taas waxaa la yiraa job laakiin kan work waxay noqonaysaa shaqadiina way noqonaysaa shaqeyn way noqonaysaa shaqeyn way noqonaysaa shaqan work marka boring waxaa dhahnay waa caajis most of time waqtiga intiisa badan marka most of time waxaa dhahnay waqtiga intiisa badan nothing waxna find helis waxa marka aad raadinayso oo kale ayaa la dhahaa markaad heshid ayaa find loo isticmaalaa maybe ina waxa weeye waxaa laga yaabaa ama way dhici kartaa ama macquulgal wixii ah ayaa loo isticmaalaa marka maybe casharkii halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa fadlan ku xirnow kanaalkeena si aad u hesho muuqaalo kale oo ku saabsan barashada luqadda ingiriiska iyo cilmiga qibihiisa kale.